السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي وإذن سلامي ملك ستاجوك تانك سو دوادة چانل كينا سو مالي فور أكادمي ما أنت وحان ربا إنا سمايا جويس ما أنت عنت موادي جويس أيان ودا وحير أو جويس أو هيلثي أو سيمبول أو لايت هدو إلهي كرالي نغضو ووجدان كوباب كان كشوبي وحاواي جوس أو فدود ما أهان جوس علوس كان عانها إيوه حسلو سمايا أو علايس كان ما أهان وجوس لايت لايت واي جوس كان دو إلهي سبحانه وتعالى كره النقضو هدنا وحان ربا إنا إسلا أرقنو سيدي آن أسمي وحيابيه أوكا كوبنا هل كان وحان كود ديار سدي وحيابيه أوكا كوبنا عبتانكا نما جوسكا إنتان أيان كسميي waxa kamid ah alaabta aan ka sameeyay karooto wa karooto aan dhaqay qolofti kama fiiqin qolofta karootada ayada fiitamiinka wadata waan soo jarjaray halkan waxa igu jira asagana waxa waaye qaro asagana soo jarjaray passion waaye passion asagana ka jaray qolofti intaan jaray aan ka soo shubay halkan aan ku shubto ku diyaarsaday halkan waxa asagana igu jira waa tufaax hal xabo waaye tufaax cagaarka aan soo jarjaray intaan dhaqay halkan waxaan ku shubtay waxa waaye limbulbeelma juicekeeda limbulbeelma ayaan soo miiray wax biya kuma darin waa sideedii ayadoo ah waaye wax biya kuma darin waan miiray waxaan ka soo bixiyay lafihii waan ka soo reebay waan soo miiray because lafaha laguma shiidi karo qaraaray noqonaysaa cabitaanka halkaana waxa igu jira wax yar oo sokor ah oo aan rabo inaan ku daro cabitaanka intaan ayuu ka kooban yahay maanta cabitaanka aan sameynayo insha allah waa tufaaxa passionka qaraha karootada wax yar oo sokor ah iyo bulbeelmada biyaheeda intaas ayaan rabaa maanta inaan ka sameeyo cabitaanka bulbeelmadan ayaan uga dhigayaa kaliya biyo maxay yeelay waxyaabo badan inta ku jira ayaka biyo dhalaan markii la shiido waxaa kamid ah passionka passionkan asaga dhacaan wata biyo yeesha qarahana sidoo kale asaguna intaana isku soo shiidayaa mashiinka blenderka marka aan shiidana waan isku soo noqonaynaa waan soo dhameeyey shiiditaankii garaafadaasan ku soo shubay wax badan muu noqon haaf yar ayuu noqday oo rasiin ah oo maasha allah ah haddana koobkan rabaa inaan ku shubo si aa u aragtaan suu rasiinka u yahay biyo biyo ma ahan laakiin waa light waa juus khafiif ah aan cuslayn sida milk sheega camal biyo biyana ma ahan stiil biyo biyo ma ahan fruits badanaa ku jiro healthy waaye maasha allah waaye rabadaanna waa soo socdaa cabitaanada waa inaan soo badiyo haddii ilaahay idmo cuntooyinka sidoo kale waa soo socdaan waxaan filayaa inaad ka hesheen cabitaanka maanta maasha allah haddaad ka hesheen like saar haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe waxyaabo badan oo idin xiise gelinaayo oo wanaagsanna way soo socdaan haddii ilaahay subxaanahu watacaala idmo rabadaanna waa soo dhowyahay insha allah waxyaabo badan oo fudfuduud cuntooyinka cabitaanada insha allah waa soo socdaan أدي إله سبحانه وتعالى إدمو إلى قرب قلو أخواتي داوشة وعن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.